السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخواتي سودة وهذا ولاشين أم منصر عاون حايدي وذا قصة عصب قصة دان مارتي وقصة آدياد مارتي إيقا حنون بضيسة إيقا حنون جسيانيقا خاصة كسودة وهذا قصة دان عاون وحان جوغنا وذا مضا عربتا وذا كاميدا وذا كلمة شيء لكن قصة دان عربتا إيقا رعضي سودة وهذا قمبر كسوقاتا قصة آدياد وحنون بضواي هدي آدم جعشها قصوينك هدي أجعشها رقالها هدي أجعشها وح والبو وديجه ليسا يوتيوب شانال كان سبسكرايب دهو سي آد نولس عدد خسدان أخواتي وحي كان علي ودمد عربت ووطن كميدا وحي هاد قبر حاسة وضي حاس وانين هي حاس كيسا ويسخبين نولول آدياد وروح بدن أيوكو نغلاين لبدودة جعايل فربضن رير نقمايو عيسو شرف استعايل وحوالبو مارتي كنول اي اهايين قبر وحي اهد قبر ما شاء الله ابهد ويهدد في ملكي دان دل يقان ايهين دل بكرسوين ايهين يعني وح مارتي خلضا اما وح دباتا رير ان ولغيس لغشيهين اما دبالو اركن اي اهايين هابا نقطة gabadhan iyo wiilkan waxay isqabay waxay jirtaa ayada 37 sano ayay jirtaa waxa hooyo shan wiil haysto shan wiil ayay u dhashay wiiligood qeyladooda lagu ma soo bixin wiiligood dib kama uusan dhex dhicin wiiligood wax xun ma aysan ku dhihin wiiligood mabaal arkinba in ay yihiin reer dhibaato haysto reer dhaqmaay ilmooda korsanaay noloshooda ay ahayd adiga waa arteen adduunyada maanta waxa ka dhacayo waxyaalo aad u farabadan ayaa ka dhacaya wiilkii gabadha qabay ama odagii reerka heer wuxuu bilaabay uu madaxiis asaga su'aal isweydiiyo xaaskaada yeel hadashaa xaaskaada mar walba baxdaa iyo qurux badan ay baxdaa xaaskaada yeey maaratay ama ay ku qiyaantaa ama ay nin kaleeto saaxiib la tahay ama ay maaratay saan tahay ama su'aalo badan inuu isweydiiyo ayuu keenay shaki badan ayuu keenay wuu baxay dhaqtar ayuu u tagay dhaqtarka qaybta maaragtay dadka oo maskaxiyanka markii qofku wax iska dareemo wuu u tagay wuxuu yidhi aniga dhibaatadan ayaa haysato wuxuu ku yidhi shaki wax maa ku aragtay may wuxuu yidhi xaskayga waxba kuma arkinin aad ayay ii jeceshahay shanta waqti ayay tukataa waa qof maaragtay aad iyo aad maaragtay reerka ugu roon laakiin taleefon ayadoo ku hadlaysaa marmarka qaar helaa wiilkan wiilasheena ugu yar wiilkaasna waxaa ladhaha magaciisa haysam wuxuu yidhi haysam ilmaha way ka jeceshahay waana arteen mar walba yaraanka hooyada aad ayuu ugu dhow yahay wiilkan shanteenu cunug afarteenu cunug kaleeto nalama aysa soo seexi jirin asagu way nala soo seexisaa mar walba hab ayay siinee mar walba way aad ayay u jeceshahay wiilkan waxaanba ka shakii aniga inaana dhalin oo nin saaxiibkeeda u ka dhalay ninkii wuxuu ku dhahay sheedaanka iska naar wax caddeyn kuma haysid wiilkan waa wiilkaadii soomaa wiilkan aa jeceshaa haa waa jeclaa laakiin ilmaha kaleeto si aysan u jecleen ayay u jeceshahay sidaa darteed wiilkan waa ka shakisana wuxuu yiri sheedaanka iska naar daawooyin ayuu u qoray daawooyinkaada qaado sidii uu dhakhtarkii ugu tegi jiray sidii ayaa loola sheekaysan jiray shakigii isla hadalkii uu sii batay maalmi maalinta ka dambeysa wuxuu keenay inuu isla sii hadlo wuxuu yiri mar walba waxaan arkayaa ayadoo taleefonka hadlayso cunugaana waxaanba ogaadaba inaanan aniga dhalin sababta ilmaha kale way ka jeceshaa jacaylkii ay cunugii yaraay oo asaga ay u dhashay ee u qaaday ayaaba ninkan cudur ku noqday jacaylkii wiilkii yaraay oo haysam la dhahay wiilku waa wiil yaroo 8 jir ah oo wiilka reerka ugu yar afartiisa cunug kaleeto wuu ka yaryahay waa yaraankii reerka wiilkaas ayaaba wuxuuba igu noqday yar ukun aan qalbigayga ka go'i weysa maxay ilmaha kale uga jeceshaa maxay noo soo agseexisaa maxay mar walba hoosta uga haysataa wiilkii wuxuu yiri wuxuuba ii noqdaba wax kaleeto wiilkii inaan ka shakiyo ayaan keenay dhakhtarkii mar walba u tegi jiray dhakhtarku uu la hadli jiray inuu arkay dhakhtar inuu tago daawooyin inuu qaato dhibka meeshaas ayuu ka imaanayaa qofkeena markaa aragno inuu jiran yahay meeshaan wadi laheen aan maaragtay meelaha maaragtay dadku maskaxi oo maaragtay lagu xiro oo dadku xanxanuunsan lagu daaweeyo aan geeno waan ka xishooneynaa waxaan leenaa amaa la yidhi ninkaada wuu waalanya ama ilmuu dhaan aabeen wuu waalanyaana la yidhi yacni meeshay masaxa geyn lahaayeen oo lagu daaweyn lahaay oo xaaladiisa maaragtay caafimaadkiisa loola socolahay waa laga xishooday daawooyinkiisu iska qaatay gurigiisu iska joogay dhakhtarkiisu tagaayay maalin maalinta ka dambeyso sheekada markuu tago dhakhtarka shakigiisas iyo wixiisas
kasoo celiyay guriga markuu imaadana yuu imaani gabadhii iyo ilmaheedii iyo wiilkeedii yaraayo haysam la dhahay ayuu imaanaya. xaaladdiisa sidaas u ahayd, waan ka xishoonaa qofka bini aadan waay wuu isku buuqi karaa, bini aadan waay su-aalo waa isweydiin kartaa, maskaxdan way yar tahay, way isdaba mari kartaa. ceeb ma ahan in maaragta qofka la caawiyo, ceeb ma ahan qofka inuu maskixiyan u xanuunsan karo, waali ma ahan, buufisa imaan karo, stressa imaan karo, waxyaalo badanaa nolosha imaan karo oo qofka caafimaad darro u keeni karto. laakiin ma fahansanin anaga haddaan nahay carabta iyo haddaan soomaali nahabo weli waan dambeynaa. gaaladan qofka isagoo xanuunsan asoo daawo maskixiyan qaadanaa uu shaqaysanaa, ilmihiisa heystaa, dadkiisa ku dhex jiraa, dhakhtarka u tagaa, daawadiisa la siinaa, daawadiisa cunaa, ka ana inuusan waxba qabinba, noloshiisa caadi u wataa, wuu iska noolyahay. anaka laakiin waxaasoo dhan ma jirto, waa hababa habeenka xalitay. anyway wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a waxaan u imaaday ayadoo taleefonka hadlaysa jikada ku jirto. waa u imaaday waxuu ku dhahay waa iqiyaanaysaa nin ayaa la hadlaysaa. waruuxay tiri shaydaanka iskanaar maxaa kugu dhacay, war nin lama hadlaa hooyadayan la hadlaa. samecadda ii furta yuri, samecadda markay ii furtay hooyadeeda la hadlaysay maya ayri yuri, hooyadaa lama hadlaysid, nin ayaa la hadlaysaa, waana iqiyaanaysaa, cunugaan ilmaha ugu yarna aniga maba dhalinbo, ninka saaxiibka alata ayaa kaa dhalay, sidaasaa ilmiheena kale uga jecesha. ababa jikadiiyow dhinaca ka joogay bahal midiyow soo qaata qaq wuuba bareeyey, jag wuu bareeyey gabadhi, wiilka yaraa sideed jirka jag asna wuu bareeyey gabadhii, wiilka saas ugu bareeyey. taleefonka samecadda way u furtay, way tustina hooyadiis la hadlay, haddana wuu bareeyey, wiilka yaraana wuu bareeyey. waa wiilka yaraayo jeclaay, waa wiilka yaraayo isaga dhalay, waa wiilka yaraayo reerka u yaraay, shaki shaki uu u dilay gabadhi. ereyo maskaxdiisa isdhaafsan ee kusoo ririday, kusoo culculisay ayuu gabadhi ku toogtay, yacni bilaa sabab, wuxuusan hubin, wuxuusan ka fiirsan, waa qof xanuunsan, daawo u baahan yahay, in la caawiyo u baahan yahay. khalaas booliska ayaa yimid gurigii, waxaa loo yimid gabadhii wiilkii bareysan dhiiggooda baxaya, waa la weydiiyey maxaa u dishay, way iqiyaantay, cunugaan aan ima dhalin, wayaa kuu sheegay maxay u jeceshaa, maxay taleefonka mar walba ugu hadashaa. hooyooyinka soomaalida haddaana 24 hours taleefon aan ku hadalnaa, qisada markaa dhegaysaana cabsiya ay gashay. waxaan dhaha talo odayaasha markii lala joogo haddi kadib waa in taleefanada layska yareeyaan dhah, sababta sheekada dee haddayba imaanayso iyo la hadashaa ama nin kale la hadashaa oo laysbirayna, taleefanada in lala dhuuntay noqonaysa, asaa shakiyaa imaanaya. adduunkan hadda lama ogo, gurigu kuu joogaa inuu caafimaad qabo ma ogid, inuu jiraya ma ogid, wuxuu yahay ma ogid, gurigaasuu kuu dhex fadhiyaa. marka waa in la taxadaro sidii waa, maadaama qof xanuunsan yahay dee khalaas waxaa la geeyey, masaxaa la geeyey, maxaa laga xukumaa, waa qof xanuunsan oo maskaxdiisii xaaskiisii intaasuu sano uu qabay, shanta cunug u dhashay, wiilkiisii iyo gabadhiisii shakiyuu u dilay. walaa waa qise aad iyo aad maaragtay looga argagaxo, waa qise magaalada iyo waddanka ka dhacday, dadka argagax ku riday, ilmihii asaga uu dhalo afarti kaleeto shook ayaa ku dhacay. yacni hadday sanbu waalanayba nasiib leeyihin, aabbihiin oo hooyadiin iyo walaalkiin shaki u dilay, maxaa dareemi laheed? wax walba adduunyada maanta joogto waa la arkaya, waa aragtay, meeqa qise ayaan aragnay oo nin soomaaliyo xaaskiisa dilay, yaa og inuu caafimaad qabo, yaa og inuu waalan yahay, qofna ilaahay ayaa og iyo asaga ayaa is og. sidaas darteed waxaa fiican inaan iska saarno dhaqankan ah qofka hadduu jirado inuu waalan yahay, qofkaasoo waalnayn buufisaa ku dhici karo, stressaa ku dhici karo, caawitaan u baahan karaa, daawadiisu qaadan karaa, ceeb maan qofka inuu caawitaan raadsado. waa inaan waxyaalahan oo kaleeto aan iska wacyigelino, sababta aad iyo aad ayay dhacdooyinkan noogu soo bateen, nimanka naagahooda dilaayo aad ayay noogu soo bateen zamanka maanta la joogo, waa dhacdooyin meel laga maro aan la anahay. waa qiso aad iyo aad u xanuun badan, waa qiso ku danqinayso, waa qiso ku gelinayso kalsooni darro, waa qiso ku gelinayso taleefonka badan inaan iska dhaafno. waa walaashiin umu mansuur oo idin leh, please and please youtube waad ogtihiin shaqa ayuu u baahan yahay, waqti ayaa iga gelaayo
فيديو يلا يعني سوسمينا لعق إذن كما ربو وح إذن كما ديبهيسو لايك إسكا سار سبسكرايب كي إسار شير تإيدا تدك إفيرسادو بقول كي بتدواتن وادنا سبسكرايب إسار أنا ما قرانايا صوت سبسكرايب كو ساري سبسكرايب كو حلقة ودا ميشي قدودن إنها تابتت ميشي دي قدود كاتاي تابو وحكونا قنايا كالر كليتو ودن الالواتن كاو جوكتين لوقديسو وكوسو قرويا إن آن سبسكرايب وكويا كمبالايل كنفرو سي فيديو ياشيدة إكوسو غاران أو آد نوغا فيد نوغا فايدين أما آدبا نولا داوتين كنقوتين وممنصور فاميلي كوسو بير إدي ريغالي كور ولاشا ياهاي هوي سوماليات ياهاي إلمهير آيان كورسادا يوتيوب كا فري أما جوغو قفول بو يوتيوب جوغو لعاق أيو إيميد قفول بنا قالينو كسامي أيو ربا بليس أم بليس aan is caawina Soomaaliyeey video yash wa fiirsanaysiin like masareysiin comment imi kasoo bixinaysiin ma share gareeyneysiin please and please daawashada igu caawi share ka igu caawi comment iga igu caawi subscribe ka igu caawi oo gabar walaashaa oo hooyo Soomaaliyeed oo ka codsanayso in aad igu garab istaagtid in aad intaas igu caawis lacag kama bixinays wa iska free iska saar walaalka u dir hooyada u dir aabaha u dir in aadeerka u dir qof walba oo taqaanid u dir facebook aad ku share garee snapchat kaad igu share garee whatsapp kaad igu share garee iska share garee lacag kama rabo waqti badan kama galaayo daqiiqad ka yaraa igu caawin karta video ga xigo inta ku kulmi doono waa Mansuur oo idin leh waxa rajaynaya video gan in aad kun views gaarsiisiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.